بل وقف فيلم كوحنا لبريا قبر ليس لقوم كعابو وقت حاضر كان نوح اللي جوكتي دختر كذا علم نفسك وحين اهد مت اوغاشي كيني سيدي بايتوين كي ايادا هستي ليزا هل كي ويل اي دشي ايا اوغا جيريو دي عذر كانسر كاوغيد حانون كان نوحا اوغا سيدري انين كذا اريك اوسان هادا لجوغين انت بدا نوحو اها مت سفر شاقا اوبحو وحونا خيبك اها ايدا مدى ملتريقا اي سيدا قاركا اوتوبران وحي اها طبا هل كان وحنكو اوغانينا ان ليزا ايادا نكور انت ان لقورسانين اي كاترسن إذا ماذا سردونك الدولدة فرنسيسكا إيادة إن نينك هذان وحيسكو بارتين هولغال مهيمة ونلابضة إيسكو راعين وقت حاضر كانه نينك هذا إيريك وحيوكو سكنا ودنك برازيل حاسكيسان وحن أوغالينا إن لح بلوت أو راها إيساقا أولادا هاي وحي أها طبا ليزا وحيكو فرح سانات إن مالن تبريته ونينك هذا ودنك فرنسيسكا تبوكو سوالابان دونو إسلا وقت كانه ميل كامتاه قدا ودنك برازيل إيريك كوح برعاده يا ودادة كتوغانيا وإن الدليان كوح دانا وحي أوغاميني نينكان أو بايك soo lagu magacaabo xogaha saacado ah kadibna xarunta sirdoonka ee Faransiiska dhimashada Eric ayaa lagu wargelinayaa habeenidan oo Romi lagu magacaabo ayaa taleefanka qabatay durbadina Romi waxay go'aansanaysaa inay ku wargeliso xaaskiisa Liza Romi xogta loo soo gudbiyay waxay ahayd in marka hore uu shaki soo dhaxgalay laba kooxood oo burcad ahaa Bike soo iyo kooxdiisana waxay u maleeyeen in Eric uu ka tirsan yahay kooxdi kale ee cadawga isku ahaayeen waxay ahaataba Liza waxaa lagu wargelinayaa inay safar isku diyaariso maadaama diyan wadanka Brazil si ay meedka u soo hubiyaan nasiib xumaane Liza hadda waxa ay weysay wiilkeeda iyo ninkeeda arinkana murugo aad u farabadan ay ku abuureysa si ay isku ilowsiisana waxay cunaysa daawooyin oo ninkeeda hadda koor guriga keenay oo lagu hordo inta kadib maalintii xiga ayaa la gaarayaa qaar ka mid ah sirdoonka Faransiiska ayaa u safraya wadanka Brazil Liza ne qayb ay ka ahayd safarkan imaanshahooda kadibna ugu dambeyn Liza meedka ninkeeda ayaa la tusinaya dabaahantiina Liza way u dulqaaday weynaysa badii ka muuqday meedka ninkeeda isla waqtigan kaligeeda ee go'aanka gaareysa inay ka argudato kooxdi ka dambeeyay dhimashada ninkeeda Liza ugu horeen mobile-ka ninkeeda ay hacking ku sameeyneysa si ay xog dheeraad ah uga hesho salaama filan ahna waxay ka heleysa muqaal muujinaya shirkad daawooyinka soo saarta oo VDA lagu magacaabo durbadiina Liza waxay garowsanaysa in daawooyinkii gurigeeda yaalay ee shirkadan soo saartay sidoo kalena waxay ogaaneysa in shirkadan ay soo saarto daawooyin aan tayo lahayn oo aad u halis badan isla waqtigan Romi waxay la wadaagaysaa inay uga shakisan tahay in Eric marka hore loo diraba inuu shirkadan baaritaano ku sameeyo Liza shakiga ayaa ku sii badanaya maadaama daawooyinka ee shirkadan soo saartay ee gurigeeda ku aragtay sidoo kalena mobile-kan waxay ka helayaan email farabadan oo uga imaanayay Sirdoon Interpol-ka ka tirsanaa oo Richard lagu magacaabay isla maalinkii xigayna Romi waxay go'aansanaysaa inay Faransiiska dib ugu laabato Liza iyada ma ay laabanayso waxayna go'aan ku gaaraysaa inay ogaato kooxdi ka dambeeyay dhimashada ninkeeda ka hor intaysan tilaba qaadna Liza saliga booliska ee imaanaysa si ay uga wareysato halka uu marayo kiiska dhimashada ninkeeda saraakiisha booliska waxay la wadaagayaan inay uga shakisan yihiin Bike soo aha mid ka mid ah hoggaamiyasha burcada Liza isla markii xogtan ogaatay sabirka Bike soo ay hore u qaadanaysa saligana way ka soo tagaysaa muqaalka xiga wuxuu isku jaraya iyadoo guri ijaaranaysa sida waqtiga u socdayna maalin maalmaha ka mid ah waxay daaqada ka arkaysaa nin daroogo wadada ku iibinaya isla markiina way u imaanaysa isfahan kadibna waxay ka dalbanaysaa inuu ka iibiyo hubka lagu dagaalamo ninkan kadib markuu ka aqbalay wuxuu keenayaa goobtan oo hubka lagu iibiyo Liza isla markii ay lacagta miiska saartay haweeneedan ayaa amar ku bixineysa in lala dagaalo nasiib wanaagna way ka adkaaneysa intaa kadib Liza waxay weydiineysaa halka ay Bike soo ka helayso waxay maalinta ka dambeeyana Liza Bike soo ayaa meel walba ka baadi goobaysa dadaal dheer kadibna ugu dambeyn way helaysaa halka uu fadhiisto xitaana way soo dabaracaysaa kadib markuu bilaabay inuu goob kale ah aado intaa kadib Liza baam gacmeed ay ku tuureysa isaga iyo kooxda isa Bike soo isagu baxsan rabay lugta ay xabad uga dhufanaysa ugu dambeyna wuxuu qiranayaa in amarka in la dilo ninkeeda uu ka dambeeyay sarkaal lagu magacaabo Luis Alves Liza kadib markii xogtan heshay ninkan way ka taqallusaysaa intaas kadib maalintii xigay sarkaal Luis Alves Bike soo ayaa soo wacaya nasiib xumaane ma uusan ogeyn in Liza ee telefoonkiisa gacanta ku hayso isla markiina sarkaalkan banaanka ugu soo baxaya si uu Bike soo ula hadlo waqti xaadirkana Liza kor ay ka daawanaysay waxaana rabtay inay wajigiisa dhabta ogaato isla maalinkii xigayna Luis isagoo gurigiisa ka soo baxaya wiilka yar ayaa shaatiga wax uga shubaya wuuna ka soo ordaya intuu qabo islahaane nasiib xumo sariiq ayaa loo dhigayaa kadib markii uu wiilkan yar gurigan cidlada ah soo galay dhab ahaantiina gabi ahaan dhismaan shidaal ayaa ku daadsanaa isla waqtigana Liza ayaa soo muuqanaysa waxayna bilaabaysaa inay wax ka weydiiso dhimashada ninkeeda Luis maadaama uusan rabin in jirkiisa la gubo durbadiiba wuxuu la wadaagayaa in loo soo gudbiyo xoga muujinaya in Eric uu daroogada ka ganacsado sidoo kalena wuxuu afkiisa ka qiranayaa inuu
isaga amray in aan baaritaan lagu sameeyo kiiska dhimashadiisa. Arrinkan sarkaalka waxa lacag ku siiyay nin kale oo Arturo Pereira lagu magacaabo Leiza. Ka hor intaysan jantaha dhulka ku tuurin, waxay weydiinaysaa in taleefankiisa uu ku soo wareejiyo ayada, halkan ayuu sarkaalka ku gubanaya. Intaas kadib habeenkan Leiza waxay ogaanaysaa in hoggaamiyaha VDA oo Andres Barbarossa lagu magacaabo uu xiriir la leeyahay ninkii ayada baadigoobaysay ee Arturo. Ogaanshaha arrinta kadib isla markiiba waxay bilaabaysaa in Arturo wacdo iyadoo la balamaysa. Isla maalinkii xigayna xafiiskiisa ayay imaanaysaa iyadoo iska dhigaysa sida gabar taajira oo isaga heshiis la gali rabta. Labadoodana si gaar ah ayay u wada hadlayaan, ninkan ayada kama uu shakinayo. Isbarasho kadibna sawirka ninkeeda ay tusinaysa argaga xiyuna ninka isla markiiba dareemaya. Ka hor inta uusan ilaaladiisa la wadaaginna, Leiza waxay bilaabaysaa inay ceeji ku qabato. Intaa kadib wuxuu soo kacayaa isagoo kursi ku xirxiran, doontana xarig ayaa ugu xirna. Haddii albaabka lagu soo furana si toos ah way ka go'aysaa. Dhab ahaantiina ciqaabtan aad ayay u xanuun badnayd. Isla waqtigana Leiza waxay ka dalbanaysaa inuu kulan ula balamiyo iyada iyo ninkii Andres Barbosa lagu magacaabay. Waxay ahaataba Arturo wuxuu ku doodayaa in Andres Barbosa ay keliya email ahaan ku wada xiriiri jireen, sidoo kalena wuxuu hadalkiisa raacinayaa in isaga uu mas-uul ka yahay Andres Barbosa wiilkiisa Junior Barbosa ayaana lagu magacaabay. Intaas kadib Leiza tabletkan ayay halkan ka qaadanaysa ka hor intaysan albaabka si tartiiba uga bixin. Daqiiqado kadibna Arturo ilaaladiisa ayaa albaabka soo istaagaya, waxayna ogaanayaan inuu xiran yahay. Nasiib xumana islamarkay isku dayan inay xog ku furaan Arturo, carabkiisa waa uu ka go'aya. Leiza way ku guulaysatay inay dhismaan isaga baxsato. Dhinaca kale saraakiisha booliiska kadib markii xogtan lagu soo wargeliyey, nasiib xumo Leiza ayay CC kamarada ka arkayaan iyada ayana ka shakinayaan. Isla maalinkii xigayna Leiza, Junior iyo bodyguardkiisa ayay dabagal ku sameynaysaa. Intaa kadib ninkii ilaalinayay isagoo gaariga ku soo laaban rabay, Leiza ayaa biskoolad ku qabanaysa, waxa ayna ku amraysaa inuu gaariga gudaha u soo galo. Salama filan ahne Leiza iyadoo dil rabtay bodyguardkan, waxay indhaheeda qabanayaan wiilkiisa oo gaariga saarna. Haatanna qalbigeeda xoogaa naxariis ayaa soo galaysa. Intaa kadib bodyguardka wuxuu la wadaagayaa in isaga buu aad uga xun yahay inuu u shaqeeyo qoyska Barbarossa. Sababta uu wala shaqeynayana waxay ahayd inuu naftiisa iyo midda qoyskiisaba maareeyo. Ugu dambeenna labadooda waxay isku raacayaan sidii Andres Barbarossa uga takhallusi lahaayeen maadaama uu nin xun ahaa. Ugu horeyn Leiza Junior ayaa meel cidlaha ku afduubanaysa. Intaa kadibna waxay la wadaagaysaa in aabihiisa Andres Barbarossa uu dilay ninkii ayada qabay. Tani awgeedna waxay ku qasbaysaa in hadda uu aabihiisa waco. Nasiib xumane waqti xaadirkan taleefankiisa ilaaliyihiisa ayaa hayay, loomana ogolaanayo inuu haatan aabihiisa la hadlo. Intaas kadib Junior wuxuu shaaca ka qaadayaa in shirkadda aabihiisa VDA ee ka shaqeynaysay dhoofinta daroogada. Eric kadib markuu arrintan ogaaday wuxuu bilaabay in shirkaddan uu dabagal ku sameeyo. Arrinkan awgeed ayuuna Brazil u imaaday, balse ka hor intuu San Francisco ku laabanin Andres Barbarossa ayaa arrintaa ogaaday, wuxuuna qorsheeyey in laga takhalluso. Leiza kadib markii xogtan ogaatay, Junior ay ka dalbanaysa inuu geeyo xarunta guud ee shirkadda. Junior kadib markuu aqbalay xarunta guud ee shirkadda VDA ayuu keenaya, maadaama uu aabihiisa halkan lahaane ilaalada si fudud ayuu uga soo gudbayaa. Kadib markii gudaha u soo galeenna Leiza gaariga bam ayay ku xiraysa. Junior intii uu xarunta shirkadda kala tusinayay, Royce oo halkan ku sugnaa ayaa ogaanaya in Leiza ay booliiska baadigoobayaan. Dhinaca kalena Junior wuxuu ahaa mid la wadaagayay in shirkadda VDA ay markasta koobi ku sameyso daawooyinka caadiga ah ee la yaqaano. Arrintana waxay ka dhigtay inaan la ogaanin ganacsigii daroogada ay ka shaqeynayeen. Junior sidoo kale wuxuu la wadaagayaa in dhammaan shaqaalihii halkan ka shaqeynaya ay u badan yihiin caruur iyo kuwo kale oo lagu qasbay. Intaas kadib ayaga oo gudaha u soo gali rabay halka daroogada lagu diyaariyo, ninkan oo ilaalada ka tirsanaa ayaa joojinaya. Kadib markii ay Junior isfahmi waayeenna, Leiza ayaa tooganaysa. Arrinkan awgeedna halkan isxabadeen ayaa ka bilaabanaysa. Ugu horeyn labadooda waxay badbaadinayaan shaqaalihii masaakiinta ah ee halkan lagu qasbay. Intii uu dagaalka socdayna, nasiib xumo Junior xabad ayaa garabka uga dhacaysa Leiza maadaama aysan waxba u qaban karin. Waqti xaadirkana qoyskeedii quruxda badnaa ayay dib u soo xasuusanaysa. Xanaaqa awgiisana waxay qarxinaysaa qaraxyadii ee dhismaha ku xirtay intii ay soo galaysay, iyadana iyadoo soocsanaya dhulka ku dhacaysa. Nasiib wanaagna waxaa halkan ka badbaadinaya qaar ka mid ah shaqaalihii halkan degna, meel cidlaha ayayna geenayaan. Ayagana way la yaabayaan kadib markii ogaadeen in Leiza ay 6 bilood oo uur ah leedahay. Intaas kadib Leiza kadib markii ay meerkeeda dib u heshay, waxaa loo sheegayaa in uur 6 bilood ah ay leedahay. Maalmo badan kadibna Leiza way ka caafimaadaysaa dhaabicii qaraxa ka soo gaaray. Gudaha xaafadana waxay ku dhaxarkaysaa daawooyin tiro badan oo ay shirkadda DVA soo saartay. Isticmaalka daawooyinkana waxay ku sababeen in xitaa maqaarkooda uu isbedelo. Arrinkana Leiza argagaxay ku beeraysaa dadkan ayna islamarkaaba u baqaysaa. Intaa kadib Leiza waxaa u suuragalayso in saaxiibteeda Rome ay la xiriirto. Waqti xaadirkana waxay la wadaagaysaa in iyada ay qarxaysay xarunta shirkadda DVA maadaama ayada hadda
meel kasta laga baadi goob ayana xarunta sirdoonka ay ka dalbanaysaa in ciidamo loo soo diro Roomi isla markiiba arrinkan way ka aqbalaysaa isla waqtigan Andres Barbarossa wuxuu amar ku bixinayaa in Leiza si degdeg ah loo soo qabto dhinaca kale Roomi Leiza ayaa la wadaagaysaa in ay hadda soo ogaatay xogta ninkii hore uga shaqaysanayeen ee Richard lagu magacaabay Richard waxba kama uusan ogeyn dilkii Eric loo geystay haatanna isaga iyo ciidamo kale ayaa ayada dhankeeda loo soo diray si ay Leiza halka uga soo badbaadiyaan ugu dambeyntiina halkii ay joogtay ayaa ugu iimaaniyaan Leiza kor bixitaankeeda waxay u maadacelinaysaa haweeneedan oo Marta lagu magacaabay maadaama ayada ahayd midii badbaadisay isla markii ay Richard iyo Leiza halkan ka tageenna salaama filana waxa halkan iimaaniya Andres Barbarossa ciidamadiisa Royce ayaana ahaa midkii ciidamadan hoggaaminayay ugu horeen waxay isku keenayaan dhammaan dadkii xaafadan degnaa nasiib xumaane ayagoo awood adeegsanaya waxay ogaanayaan wadadii ay ka baxeen Richard iyo Leiza labadan intii xaafadan ka baxsanayeen salaama filana sniper ayaa wadada u galaya isla waqtigan helicopter ayaga loo soo diray halkan iimaaneysa ugu dambeenna waxa u suuragalayso in sniper-ka ay ka adkaadaan daqiiqadii xigayna xaaladda way ka sii daraysaa kadib markii Andres Barbarossa ciidamadiisa halkan imaadeen Royce waxa u suuragalayso in Richard uu ka taqalluso isaga iyo Leiza dagaal gacan haya wada galayaan si fudud ayna ninkan uga taqallusaysa xoogaa kadibna laba helicopter kale ayaa halkan imaanaya Leiza iyo ciidamadii kale ee Faransiiska ee halkan ka badbaaday ayaa halkan ka qaadayaan ugu dambeenna Leiza si nabad ah ayaa waddanka Faransiiska dib loogu soo celinaya maalmo badan kadibna Andres Barbarossa wuxuu TV-ga wararka ka daabanaya in la joojiyay daawooyinka xumaa ee shirkadiisa DVA ee soo saari jirtay isla waqtigan ilaaliyihiisa kadib markii uu banaanka u saaray bodyguard-ka wiilkiisa ayaa gudaha u soo galaya biskoolad aan dabaqeeda lama qalin ayuuna gacanta ku watay Andres Barbarossa ayuuna ugu dambeyn uga taqallusaya halkana waxaa soo baxaysa in ninkan uu ka dhaabeeyay balantii uu hore Leiza ula galay intaas kadib muuqaalka sanado badan kadib ayuu isku jaraya waqti xaadirkan Leiza gabadheeda oo hadda xoogaa weynaata ayaa la nooleed halkana aynu filimkana maanta ku dhammaanaya hadaba si ay ku soo gaaraan muuqaalada noocan oo kale nagu soo biir sawka laagsar muuqaalka wax badan naga caawinaysa asanid